deegaanka badan subaxii saaka waxa ka dhacay xirsaaseen iyo sidoo kale dagaal u dhaxay ciidamada gaarka ah ee BSF ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xoogag taabacsan Maakhri State waxa lagu magacaabo xilligan ah maamul goboleedka Dooniye laga dhiso inta u dhaxaysa Bari iyo sidoo kale Sineeg wafti uu hoggaaminayeen xubno salaadiin oo subaxii saaka ku kaahintay deegaankaasi taasas kala hor yimaadeen ciidamada BSF ee maamul goboleedka Puntland isla markaasna ay sababtay halkaas inuu guud ahaan ba dagaal ka dhaco maamul goboleedka Puntland ayaa hor u isaga diiday guud ahaanba in inta halkaas laga dhiso maamul ka madax bannaan Soomaaliland iyo sidoo kale Puntland isla markaasina marar hore isku dayay inay xaflada ku dhigtaan gudaha badan guud ahaanba xabsiga loo taxaabay dadkii soo qaatay calamada waxa la yiraahdo Maakhri State kaasi oo ah maamul cusub oo la doonayo laga dhiso deegaanadaasi hor soo sheegnay dhanka kale Soomaaliland ayaa bilihii la soo dhaafay gudaha magaalada Ceergaabo ku xidhay tiradada kuwaasi ku eedeysay inay doonayeen inay halkaas ka abaabulaan rabshado isla markaasna ay kaga dhawaaqaan wax lagu magacaabo Maakhri. Dhanka kale gudaha magaalada Ceergaabo bilihii la soo dhaafay markii halkaas lala soo galay baabuur ay ku raran yihiin calamada Maakhri isla markaasna guud ahaanba xukuumadda Soomaaliland ay xabsiga u taxaabtay dadkii baabuurta lahaa iyo sidoo kale intii la socotayba. Dhanka kalena suuqa ay ka xidhay dhalinyaro ku labisnayd calanka Maakhri iyo sidoo kale koofiyado ay madax ku siteen. Guud ahaanba Soomaaliland waxay sheegtay inay yihiin rabshadoodayaal dadkani waxaana ka suurta geli waayay gudaha magaalada Ceergaabo hankii dadkaasi ay lahaayeen oo ahaa inay samaystaan maamul Soomaaliland iyo Puntland ka madax bannaan oo la yidhaahdo Maakhri State isla markaasna hoostaga Soomaaliya. Dhanka kale maamul goboleedka Puntland sida meel adag ayuu iska taagay arrintani waana markii saddexaad ee sidan oo kale ay u dhacayso xidhxidhid iyo sidoo kale israsaasaynba. Subaxii saakaha ayaa wafdi hoggaaminaya siyaasiyiin iyo sidoo kale salaadiin ka soo jeeda deegaanka badan ayaa ku kaahintay deegaankaasi isla markaasina doonaya halkaas inay ku qabtaan xaflad aanay kaga dhawaaqaan maamulkaasi halkaasna uga dhigan caasimad. balse ciidamada gaarka ee BSF ee maamul goboleedka Puntland ayaa isku dayay inay soo xidhaan salaadiinta ayaa sidoo kale xubnaha halkaasi doonaya kaga dhawaaqaan maamulkaasi balse waxay u suurta geli weyday kadib markii halkaasi ay ku arkeen inay wataan ciidamo hubaysan. waxaa halkaasi ka bilaabatay israsaasayn socotay muddo saacad ah walow khasaaraha tan iyo hadda aan la soo sheegin inta uu leegyahay. wararka qaarna ay sheegayaan inay dhimasho iyo dhaawacba u jiro balse aan lahaynin tirada saxda ayay ka soo gaadhay halkaasi dhaawac iyo dhimasho labada dhinac isku rasaasiyay. waftida aaday deegaanka badan ayaa la sheegay inay sii ogeyd in ciidamo loo diyaariyey sidoo kalena halkaasi dagaal ku qabsanayo balse waxay u diyaar garoobeen dagaal inay halkaasi ku galaan waanay ku galeen inkastoo markii dambe ciidamada maamul goboleedka Puntland ay kaga gacan sarreeyeen isla markaasna ay meesha ka soo saareen ciidamadii doonayey inay halkaasi kaga dhawaaqaan maamulka gaarka. maamul goboleedka Puntland xilligan waxaad moodaysaa qaybo ka tirsan gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sineeg ay gacanta ku hayaan inay gacantooda ka sii baxayaan halkaasina la doonayeen maamul cusub lagaga dhawaaqo. dhanka kale SSC xilligan waxay ku dadaalaysaa inay deegaanadaasi qabsato maadaama aanay lahayn bad waxaanay doonaysaana inay xagga Ceergaabo iyo sidoo kale Sineeg ka gasho biyaha badda cas halkaasi ay doonaysa inay dikad ka samaysato walow xilligan aanay u suurta gelin waanay dadka deegaanku wadan. dhanka kalena deegaanadaasi intooda badan Soomaaliland ay gacanta ku hayso deegaanka badan iyo Soomaaliland soo lumisay kadib markii ay qarxeen dagaaladii ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood.